ugu yaraan laba qof ayaa ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay dooga sheekha gobolka saaxil shilkan gaari oo sababay gaari weyn oo kuwa xamuulka qaada oo siday arid tir badan ayaa ku rogmaday jidkaasi labada qof ee ku dhaawacmay shilkan ayaa lagu sheegay darawalkii iyo caawiyihii ama kirishbeegii gaariga waxana xaaladooda caafimaad lagu dabiibayaa cisbitaalka degmada sheekh dariiqa dooga sheekh oo juqraafi ahaan ku yaala بقعد مهم و اسكو سعود كاي اسكو حركة بلشدة غناعسيقا غبالادة باريقة سومالي لان ايا وقتigan وحا كتشرا بربور يدى يعتر لان سو غالي دريقان وحا كدعا شلالكا قاديد اوغو خطرسان مركو لو ايغا يو دريقيدا كالي سومالي لان وحان شلالكاني سببان اني حال نبان اسكو سعود كي اديكسيقا جيتكن واي اذاك تهي لغا مارمو مرستي سو يدى او اذار كيسا ان بربور كا غوبتن كويا له ودادا قاديد كو ay isku dhaafayaan in ay adag tahay in ay si sahlan isku weydaartaan taasina ay dhacdo inuu shil ka dhaco goobtan waxa uu sid mudan in dooga sheekh uu laba sano iyo barka hor telefishinka CBA warbixin ka diyaariyay dariiqan iyo dayactir la'aantiisa taasi oo aanu kaga hadlaynay dhibaatada iyo shilalka goobtan ka dhaca iyo dayactir la'aanta ka jirta birihi badbaadada oo ha gaadiidka shilalka ku gala dooga in aanay haba yaraatay kubo oolin halka qaar kalena ay dayactir la'aan u baahan yihiin in dib u habeyn lagu sameeyo maadaama ay badbaado u tahay samata bixinta dadka iyo dunyada si looga baaqso shilalka argagaxa leh ee ka dhaca dooga sheekh xamse xayid CBA TV waafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD sahal FC balas xawaalad taj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo celin kartid. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.